السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي مه بدر رمضان مبارك سوك على تجمع ونعكس نكون سود هذا برنامج كان لايف ترانس في أبديت وأنكو سوق هذا نشوي كوي كارما حنت سوق يجرب كجيران كوك كوبن هدي أتى صاحب نوع سب جنال كان سبسكرايب نصار صاحب هذا جوك تدنا وحنا مقال كان نشر قرية وحمر كوات كوب الله ونا وراري هنك مساري محمد صلاح يلا هذا الشبكة ده عنك إسكاي سبورت إسكهر كولن كأحد الأحمر الدونه كوحد سليفر بولي ما ستة هدو ألا إدمو صالح وحيابا دبعا وحلقة ويدي وحاقايب كا قندرس كورين تيسا إي حالك دبعا حالك وحق ومرايو محمد صالح وحودي ستة سنو كا هدل حالات دو كسوغين يساد دفت دو حويلة دادك إنت بدا وحبا لما السعودان وحاجرتو كرد واجواد هذا النو السعودة أنك إي ليفر بول ووكاوة مامول هاني وكل كيسا بل سوي حويلات إلا هذا دبعا وح بقول كي بقول لويشي مجرتو سوكالة محمد صالح وكرد واجي موقف كيس إنو سن اسبدلين oo dabcan rabitaankiis iyo kooxda Liverpool inuu sii joogo ciyaarankan laakiin wuxuu dhawaa ugu doqonay ma hadlin arinkan dabcan ka hadla xaaladda hadda lagu jiro waxaan joognaa ayuu ka dhawaajiyay xilligan ugu muhiimsan xilli ciyaaradkan saadarte maxamed salaax wuxuu dabcan arimaha sadda kama hadlay waxaan diirad saaray ayuu ka dhawaajiyay xilli ciyaaradkan inta ka dhiman sidii aan kooxda Liverpool u caawin lahaa sidoo kale tan maxamed salaax wuxuu dabcan u maadceliyay macallin Klopp oo uu sheegay waqti kasta inuu garab taagan yahay sidoo kale tan ciyaarankan wuxuu sheegay kan warqaba xaaladda adagan ku jiro maadaama dadan warbaahinta ingiriiska ay daabacayaan tan iyo bishii Febraayo inuusan shabakha gaarsiinin gool caadi ah oo rigoori iyo dabcan waxaas uu shabakha ku hubsanahay si kastaba aad maxamed salaax waxa uu muhiim ah hadda kooxda Liverpool inay guuleysato ciyaarankan wuxuu leeyahay kulankaas aan diirad saarnaa xilli ciyaaradkan dabcan wuxuu dhamaan tartamada kala duwan ka qayb qaadana balse ciyaarankan wuxuu leeyahay dadka wax badan aysan ogeyn ayaa jiro waa wuxuu dhawaada xajood nagu socdaa ilaa iminkana wax boqolkii boqol lagu heshiiyey ma jirto marka waxaan sugnaa waxay tahay hadduu alla idmo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa saalax iyo Liverpool go'aankii wada qaadan doonaa kooxda haddii uu sii joogay iyo haddii uu ka tegi doono inkastoo maalmihii ugu dambeysa rubaahinta ingiriiska ay daabacayeen in ciyaarankan qandaraas kudhin uu sameyn doono heshiiskiisana wuxuu ku egyahay juun 2023 sidoo kale sheekooyin kale suuqa yurubka jira waxaa qaybka ee kooxda Arsenal ayaa la kulmeen wakiilka Eden Hazard waxayna doonayaan si liyaab xagaag nagu soo fool amaah inay ku qaataan Madrid maalmo ka hor waxay sheegeen weeraryahankan Belgium-ka amaah inay ku fasaxayaan si dabcan ay u caawiyaan sidoo kale tan xaaladdu ku jiro kaga baxo saa darteed saaxiibada qamabada shabakada caanka ee football London waxay daabacaysaa Gunnersiska mas'uuliyiintooda inay kulan la qaateen wakiilka Hazard waxayna kala hadleen suurtagalnimada uu ku iman karo garoonka Emirates markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado 31 jirkan daawadayaasha qamada kooxda Real Madrid xagaagii 2019 boqol milyan oo euro ay ka badan waxay kaga qaateen kooxda Chelsea laakiin manoomo uusan caawin dhaawacyo soo gaaran iyo soo kale moralkiisu aan diyaar ahayn saa darteed waxaa la leeyahay marka haatan Hazard waxay u badan tahay Premier League inuu kusoo laaban doono dabcan sanadka inta ka dhiman bandhigii sare u qaaday maadaama uu doonayo xulka Belgium inuu u hoggaamiyo koobka adduunka dabiiqada sanadkan dabcan qadar marti gelin doonaan hadduu alla idmo sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka macalin Joseph Pep Guardiola wax ma qariyo saa darteed wuxuu toos u sheegay inuu doonayo dabcan kooxda Man City waayay sicir inuu ku dhameysto Pep wuxuu dabcan ka falcelinayaa sheeka ku aadan in xulka Brazil uu qabanayo dhamaadka sanadkan markuu World Cup ka soo ilaaday kadib markii Brazil u bandhigeen lacag waali ah kana dhigin doona macalinka caalamka ugu mushaarka badan macalinkan shirka jira ayuu qabanayaa kulanka axada Liverpool dabcan ka hortagi doono su'aal waxaa la weydiiyay aanan habooneyn balse uu ka jawaabo ku aadan sheekada dabcan xanta ah in dabcan la soo xiriiray xiriirka kubadda cagta Brazil dabcan macalinkan Spanish wuxuu ku gaabsaday wuxuu dhahay waxaan doonayaa inaan waayeyga ciyaaraha halkan ku dhameystaa hadii ay suuragalayso ka dhawaajiyay hadalkan waxaa leeyahay hadal farxad gelin doona maamulka taageerayaasha ciyaartooyada Man City sababtoo ah Guardiola hore wuxuu u sheegay xagaaga 2023 inuu isaga tagi doono kooxda Manchester City wana siinu u baahan yahay laakiin hadda waxaa ka soo fakatay inuu doonayo intuu awooday inta karankiisa dabcan inuu kooxda Manchester City si hoggaamin doono haddan uu ku faraxsan yahay sidoo kale sheekooyin kale suuqa yurubka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka Maxi Allegri Juventus wuxuu u sheegay maamul ahaan inay ku garab istaagaan xagaaga nagu soo foola ciyaartooyda u baahan yahay macalinkan wuxuu ku faraxsan yahay dabcan Juventus sida uu soo laba kacleyeen ayagoo dabcan haatan top 4 ku dhameysan rabaan Allegri iyo kooxiisana waxay ka quusteen dabcan hamiga ka qabeen ku guuleystay horyaalka balse macalinkan wuxuu leeyahay inaan kaalin afaraad ku dhameysano seasonkeena badbaadin kartaa saa darteed wuxuu ka dalbaday kooxda Juventus in loo keeno bedelka Dybala number 10 ee wanaagsan maadaama kooxda uu ka tagayo Dybala oo qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan sidoo kalena wuxuu dalbaday ciyaarahan qadka dhex ka ciyaari karo awood badan sidoo kale tan gool dhalin karo wuxuu kaloo dalbaday ciyaarahan garabka bidix ee daafaca ka ciyaari karo maadaama Alexandro shaqadiisa uu gaabiyay saa darteed shabakada caanka Tutti Sportivo xiile Maxi Allegri maamulka Juventus si sahlan wuxuu kaga fadhiyaa saddexdaas boos in loo xaliyo xilli ciyaareedka dambe waa qorshaha uu ku dagaalgelin doono hadduu alla idmo sheekooyin kale suuqa yurub soo qaadan karna waxaa qaybkeed Dean Henderson ayaa si toos u sheegay inuu Manchester United isaga tagayo sida haatan shabakada caanka Min ee daabacaysa Manchester Evening News golayahan dabcan Ingiriiska uu jecel yahay Garoonka Old Trafford laakiin wuxuu leeyahay sabab aan ku sii joogo mala waa 28 jir wuxuu ka niyad jabsan yahay dabcan xaaladda uu ku sugan yahay saa darteed wuxuu rabaa sanadkan inta ka dhiman inuu dagaalamo oo Premier League ka dhex muuqdo si uu qayb kaga noqdo goolayaasha macalinka xulka Ingiriiska Gareth Southgate uu xulan doono World Cup-ka dabiiqada sanadkan saa darteed kooxda Newcastle qalqaalo xoogan ugu jirteen Henderson
wuxuu isaga tagay garoonka Old Trafford maadaama David De Gea meesha uu xurustay. Sidoo kale warar kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan oo haatan iyo muuqda kooxda Atletico Madrid ee hormar ballaaran ka sameys qaabka ku qaadan lahayd ciyaarahanka teeda wanaagsan naadiga Marseille oo ciyaar lagu magacaabo Babacar Kamara kaas oo qandaraaskiisa ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sida Mundo Deportivo ee daabacaysa Atletico Madrid waxay u ballan qaaday Kamara inay siiyaan sanad kasta 4.5 milyan oo euro si uu u doorto garoonka Wanda Metropolitan Stadium, 5 sano contractina wasiinaya ciyaarahanka teeda wanaagsan. Inkastoo dabcan Faransiiska qadka dheer ka ciyaara Premier League looga gacanaatinayo oo Man United, Arsenal, Spurs, Newcastle, Everton haddana waxaa leh Babacar Kamara lacag ku filan haatan Atletico Madrid dalab ahaan kale waxayna u badantay inuu gudaha Spain aadi doono. Sidoo kale warar kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Tunja Ndombele waxaa la sheegay inuu dib ugu soo laaban doono kooxda Spurs. Olympic Lyon waxay diideen inay dabcan ninkan toos u iibsadaan maadaama Spurs ay ku doonayaan 4 milyan oo pound. Lyon waxay leeyahay ciyaarankan lacagtaas uma qalmo sida haatan Daily Mail ee daabacayso. Waxaa la ogyahay saaxiibada qiimaha xagaagii 2019 in Spurs ciyaarankan ka soo qaateen kooxda Olympic Lyon markaasna ay ku soo qaateen lacag record ugu badan Spurs taariikhan ciyaaran ku iibsadaan oo ku dhawaad gaaraysa 18 milyan oo bond. Ka haatan Olympic Lyon waxay u sheegay Tunja Ndombele seasonka markuu soo ilaasto inuu dib ugu laabto kooxda Spurs. Saaxiibada qiimaha badan shabakada ESPN aadan waxay daabacaysaa kooxda Manchester United isku dayda qaadashada Haaland laakiin ciyaarankan uu diiday dalabka ka imaada garoonka Old Trafford oo kaliya wuxuu doonayaa ku biiritaanka Manchester City. Saadirta waxaa la United waxay ku biiraan liiska kooxaha Haaland uu iska diiday dalabaadka ka imaada kamid yihiin Real Madrid, Barcelona iyo sidoo kale dabcan kooxda Man United. Ninkan waxaa la City ayaa u badantay inuu ku biiri doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado ayadoo dabcan City siina 5 sano contract ah. Sidoo kale tan waxay ugu talagalay lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 400 milyan oo euro Haaland inay ku soo qaataan. Waa lacagaha mushaaraan u qaadanaya lacagta Borussia Dortmund ee rabaan, lacagta aabiis uu doonayo iyo sidoo kale lacagta uu doonayo wakiilkiisa caanka lagu magacaabo Mino Raiola. Waxa kale kooxda Barcelona ku soo biirtay loolanka lagu jira Christopher Nkunku. Faransiiskan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waxaan caadi inay sameeyaan sababtoo ah 48 gool la shabaq uu gaarsiiyay 17 caawin uu sameeyay dhamaan tartamada kala duwan wuxuuna ka tirsan yahay kooxda RB Leipzig. Qandaraas ku dhin weli ma uusan aqbalin heshiiskiisa uu ku egeeyay June 2024 waxaana ku doonayaa kooxda Jarmalka ku dhawaad 75 milyan oo euro. Deegaanteedanaasna waxaa baadi goob ugu jiraan Paris Saint-Germain, Liverpool, Manchester United, FC Bayern Munchen. Haatan waxaa ku soo biirtay loolanka lagu jiray Nkunku. Kooxda Barcelona u arkaan ciyaaranka haddii Ousmane Dembélé qandaraas ku dhin uu ka diido inuu booskiisa geli karo. Sidoo kale ta wararka kooban ee suuqa Yurub aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan. Macallin Mauricio Pochettino wuxuu sheegay dabcan dhankiisa inuu raali ka yahay Kylian Mbappe in laga dhigo kaptanka kooxda, sidoo kalena wax kasta loo sameeyo. Pochettino wuxuu leeyahay dabcan danta ugu wanaagsan ee Paris Saint-Germain ay qaban karto waxay tahay in Mbappe celiyaan. Sidoo kale wuxuu dhahay ciyaarankan asigana waxaan kula talin lahaa kooxda inuu joogo. Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay muhiim ma ahan in aniga sii joogo garoonka Parc des Princes xilli ciyaareedka markuu soo ilaado maadaama macallinkan shaki weyn ku jiro inuu kooxda sii hoggaamin doono, balse wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah 3-0 jirka World Cup ku guuleystay Paris Saint-Germain inay ceshtaan. Wuxuu dhahay Mbappe waa mustaqbalka dhabta ee Paris Saint-Germain, sidaa darteed marka macallinkan wuxuu ku booriyay maamulka inay ka shaqeeyaan sidii ciyaaranka loo celin lahaa. Saaxiibada qiimaha badan sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah suuqa Yurub ka jira Juventus ayaa doonatay ciyaaranka lagu magacaabo Nikola Milankovic kaas oo dabcan daafac ah kaga ciyaara Serbia iyo Fiorentina. Sida kaalshii markaata ee daabacaysa ninkan Viola ma celin karta qandaraaskiisa uu ku egeeyay June 2023. Inkastoo West Ham United la xiriirinayo oo dabcan diyaar la ah 20 milyan oo pound, haddana waxaa la ciyaarankan teedanaasan wuxuu rabaa seeraada baaqi inuu ku aado si ugu biiro kooxda Juventus. Waxaana si gaar u dalbaday macallin Max Allegri wuxuuna ka mid yahay ciyaarta horyaalka dhex muuqda isagoo xilli ciyaareedkan ciyaaray in ka badan 4-0 kulan wuxuuna shabaqa gaarsiiyay 1 gool. Saaxiibada qiimaha badan sidoo kale qodobada kooban soo qaadan karno waxaa qayb ka ah kooxda Olympique Marseille ee ku soo biirtay loolanka lagu jiro Youssef En-Nesyri oo isaga tagay kooxda Sevilla. Kana waa Moroccan weerar ka ciyaara waqti fiicanna ku jiro. Sida haatan shabakada Fijijis ee daabacaysa ciyaarankan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Sevilla isaga tagi doona xilli ciyaareedkan maadaama daawadaash qaban isfaham waayay macallinka lagu magacaabo Julian Lopetegu. Ciyaarankan dabcan xilli ciyaareedkan midkii kooxda u shidnaa markaasoo shabaqa gaarsiiyay 18 gool ee Liga Spain, laakiin seasonkan active ma ahan. Saadirta waxaa leh haatan kooxda Marseille ayaa ku soo biirtay loolanka lagu jiray Youssef En-Nesyri oo lagu heli karo ku dhawaashay 20 milyan oo euro. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay baadi goob gaar ah ku heysaa Gelson Bremer oo dabcan daafaca kaga ciyaara Torino. Brazilian-kan awoodda badan wuxuu ka dhex muuqday dhankaas ee dhaqanka Talyaaniga. Inter Milan iyo Juventus xitaa qalqaale xoogan ugu jiraan. Ciyaarahankan kooxda Torino waxay ku qiimeysaa ku dhawaad 30 milyan oo euro. Weliba Torino waxay diyaar u tahay kooxda Anfield ku ciyaarta inay wada xaajood la sameeyaan maadaama ay diidayeen Juventus iyo Inter ku biiro oo ay sidoo kale Talyaaniga ku xifaaltamaan. Sidaa darteed Tutti Sportivo waxay daabacaysaa Liverpool inay qiimeeyaan gaar
kuwada ciyaareenkan teeda wanaagsan hadii ay qaadan karaan xagaaga nagu soo foole. Saaxiibada qiimaha badan ugu dambeyntii macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag ayaa ka dalbaday kooxda Manchester United in 100% lagu wareejiyo waxa la transfer strategy ama qorshaha fog ee suuqa Manchester United. Ninkan wuxuu rabaa Hollandeeska markay United loo dhiibo ciyaartoyda baxayaan iyo kuwa la keenay iyo kuwa qandaraaska laga seexay 100% asiga in looga dambeeyo. Ten Hag waxa leeyahay haatan siyaasadaas wuxuu ku dhaqaa kooxda Ajax oo uu guulo wacan gaarsiisay darteed mar Conte laba jirka Hollandeeska iman doona garoonka Old Trafford 4 sano contract uu qaadanayo. Shuruudaha uu miiska soo saaray waxaa qayb ka ah wax walba inuu asiga dabcan go'aan ku lahaaday ku aadane arrimaha suuqa iyo ciyaartoyda kooxda ka tagayaan iyo kuwa la keenay qandaraas ku dhintay. Guud ahaan barnaamijkan live transfer update intaasaan ku soo celinayna fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar oo ku maasantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.